Det här är några somaliska ungdomar. Vad har du för reaktion angående det som hände i Forserum? Ja, man blir arg och frustrerad över situationen liksom. Det är därför man är här liksom, för att visa stöd och visa att de inte är ensamma. Ja. Man tog hamn som utjugna innan våra lärare var riktigt och det var tid här så tydligare. Innan jag stötte oss innan i det som alla matcher som gården kan kunna lina i kyrta och system och annorlunda kalle. Innan högst innan inshallah hade jag lärde mig illa innan att snacka av ju. Har vi ena ugisio som alla de våra lärare man tog innan mer ulb ej chogan inisen deremin inne kilgudihin och problem vad du då amante var problem vart ila anaga qaba kara laakin ina anaga isxogsano oo iskaashano waa mid oo horta nagu waajibayna anaga muslimiinta isku soo dhawaano waa mid ka mid ah labaad Soomaali waxa jirta maanta oo waa faansana oo hadda wadanka soo galeen oo systemka faansanaan rigtid laakin waa anaga ungdumar dad waaweyn waalidiin waa la buuxa waa soo kan waa taqanta anaga waa rinkiba ku badanahay meel walbana waa joognaa alxamdulillaah rabbil caalamiin markaa waxa la rabaa inaan walaalahan maanta dhibaatada haysto inaysan hopet adoomiska iyo og inaad maaragtay inaad weli inaad nasiijadeed inaad ku jirto oo meel walba aad joogtiin inaad walaalahaysatiin taas inaad ogaatiin waa insha allah. Salaam.